daawada yaal ku soo dhawaada calansida media fadlan diyaan ugu cusubta subscribe saaran kombaleelka furo wararka ugu dambeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in dawladda federaalka Soomaaliya ay wax badan qarinayso hase yeeshee aaway baddi aaway maxkamaddii ee sare adduunka badda daalay maxay dawladdu aamusan tahay madaxweyne Xasan Sheekh oo baarlamaanka ka mid ah ayaa cadaadis xooggan soo jeeday isla markaana dagaalkii lagu hayay dawladda federaalka Soomaaliya oo cirka u shareeray safiirka Mareykanka oo sheegay sir badan qarxiyay isla markaana yiri farmaajo ayaan waxaan ku iri waa qasab inaad wada hadashaan oo dacwadda badda aad joojisaan haddaba Kenya sidee rabtaa sidoo kale Mareykanka oo lasoo saftay dowladda Kenya Xasan Sheekh Maxamuud maxaa helay dacwadii badda ee maxkamadda ICJ dowladdu waa inay jawaab ka bixisaa isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay u fasirtaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kana tirsan baarlamaanka federaalka ayaa codkiisa ku biiriyey shakiga laga qabo xaaladda dacwadda xukuumadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday inay jawaab xasaasiya ka bixiso isla markaasina dadka Soomaaliyeed ka jaahil bixiso maxaa ku dhacay kiiskeeni xuduudda badda ee maxkamadda ICJ yaalay dadkeenu waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan sababta iyo sida ay ku dhacday in dib loo dhigo mise tani waa bilowgii in kiiska lagu xaliyo heshiis bannaanka ka ah maxkamadda adduunka dowladdeena waa inay jawaabo laga qanci karo dadka ka siisa dadka ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay muddada sanadka ah ee dhow ee dib loo dhigay kiiskani dad badan ayaa shakiga muujiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu aamusan tahay kiiskii iyo marxaladda uu marayo iyo qareennada qaarkood oo ay ka baxeen kooxdii Soomaaliya difaacisay haddaba baraha bulshada iyo websaydaha iyo siyaasadda aada u gilgilsan isla markaana dowladda Soomaaliya ayaa la leeyahay maxaa afka qabtay oo shacabka Soomaaliyeed may natiijada iyo sababta ay halkaas u soo bandhigaan Xasan Sheekh iyo ururkiisa iyo kuwa mucaaradka inta badan kasoo wada hadlaya dhinaca kale haddii aan ku siiqno safiirka Mareykanka ee Kenya u fadhiyo xamar ayaan tagay kuna cadaadiyey farmaajo inuu ka laabto kiiska badda ayuu u sheegay wargeyska New York wargeyska Daily Nation ee magaalada Nairobi kasoo baxa waxaa soo xoogaysanaya tuhunka ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay isla markaana raali ka ahayd in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ kadib sir uu shaaca ka qaaday safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Kenya Master Kayle Kayle oo wareysi siiyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa shaaca ka qaaday inuu safar ku tagay oo qarsoodi ah magaalada Muqdisho kuna cadaadiyey madaxweyne farmaajo inuu kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda adduunka isla markaasina ku celceliyey oo ku yiri farmaajo waa qasab inaad maxkamadda ka joojisaa kiiska isla markaana Kenya aad maxkamadda meel ka bannaan kula heshiisa arrintan waa in si degdeg ah loo xaliyaa waxaa muddo ka shaqaynayay in madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ay isugu yimaadaan miiska wada hadalka ayuu yiri Kayle oo wargeyska wareysi siiyey waxaa tagay magaalada Muqdisho si aan ula hadlo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana u sheegay inuu ka laabto kiiska maxkamadda ayuu yiri safiirka Master Kayle Kayle ayaa sheegay in Farmaajo iyo Uhuru uu sheegay caqabadda ugu weyn ee labada dal haysata ay tahay in laga adkaado ururka Al-Shabaab isla markaasina labada dal dhibaato ku haayo waxa uu sidoo kale yiri madaxweyne Kenyatta waxa uu sameynayaa wax kasta oo awooda ah oo awoodo waana sii wadi doonaa dadaalada ee arrintan loo xalinayo ayuu yiri safiirka Mareykanka ma sheegin in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay codsigiisa oo ah kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda iyo in kale hase yeeshee arrintan waxay muujinaysaa inay wax ka jiri karaan walaacyadii la qabay siyaasiyiinta mucaaradka iyo aqoonyahanada Soomaaliya qaar ayaa rumaysan in dowladda ogolaatay in kiiska dib loo dhigo balse dowladda Soomaaliya waxay diiday inay eedeyntaasi ka jawaabto hase yeeshee ilaa iminka waxa ay tahay afkiiba juqda gabay sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa aysan shaacin safarkii safiirka Mareykanka Kayle ee Muqdisho uu ku yimid lagana war haynin wareysigan uu bixiyey
mana laga war haynin wareysigan oo bixiyay kor inuu yimaado muqdisho hase yeeshee asiga un baastirtaasi maanta fashiliyay dhibaatada ugu weyn iyo walaaca shacabka soomaaliyeed ee ka haysta kiiska badda ayaa inta badan ah aamusnaanta iyo hufnaanta la'aanta dowladda soomaaliya iyagoo inta badan isku haleeya ilo wareedyada dibadda ah oo markii ay shaaciyaan arrimaha ay qarinayso dowladda soomaaliya ay dib dowladda bannaanka u timaado hase yeeshee ummadda soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii dhammaan iyo inta u dhunduleysha arrintan badda ayaa waxay taagan tahay soomaaliya ama madaxweyne farmaajo inuu arrintan ummadda soomaaliyeed ka caafiyo oo siday wax yihiin oo runta ka sheego haddii uusan farmaajo runta sheegan ayaa waxaa la leeyahay arrintani shiki weyn ayaa ka jiro oo tuhunka soomaalida qaarkood ay qabta ayaa soo baxaya dhinaca kale dowladda kenya oo dib u soo nooleysay qaraarkii fashilmay ee lagu magacaabi jiray 2067 ee dowladda soomaaliya ay hore u diiday dowladda kenya ayaa weli qaramada midoobay ku riixaysa in kooxda al-shabaab loo aqoonsado inay yihiin urur argixiso caalami ah laguna daro qaraarka 2067 arrintaas oo soomaaliya ay kasoo horjeysatay horaantiiba agaasimaha dambibaarista kenya george kinoti ayaa sheegay in al-shabaab lagu daro ururka argagixisada ay kenya ururka argagixisada ay keenayso in laga hortago inay argagixisada ku faafiso bariga afrika kenya waxay sii wadaysaa inay ku riixdo al-shabaab in lagu yeero urur argagixiso caalami ah ayuu ka sheegay georgia shirka 88-aad ee booliska adduunka marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano interpol oo lagu qabtay dalka jili ee latin america kulanka ayaa waxaa isugu yimaaday saraakiisha fulinta sharciyada iyo adduunka oo dhan si loo taageero dadaalada qaran iyo kuwa heer gobol ee lagula dagaalamayo argagixisanimada iyo dembiyada abaabulan ee adduunka ka dhaca kenya ayaa u gudbisay soo jeedinta qaramada midoobay u n-ka in kooxda soomaaliya lagu xuso koox argagixiso oo iyadoo sheegtay in tallaabadani ay xoogga saari doonto sidii loola dagaalami lahaa xagjiriinta isla markaasina loo ciribtiri lahaa ayaa warbixinta lagu sheegay qaramada midoobay ayaa diiday qaraarka sidoo kalena waxaa si cad uga hor yimaaday dowladda maraykanka ee sheegtay in go'aankaas uu yahay mid dadka shacabka soomaaliyeed saameyn ku yeelanayo hase ahaatee xasuuq badan oo shacabka kasoo gaarayo dowladda kenya ayaan weli quusan waxayna dadaalkeeda ugu badan ku bixinaysaa sidii uu u fuli lahaa rabitaankeeda isla markaasina mar haddii argagixiso loo aqoonsado soomaaliya ayay meel kasta ka duqaynaysaa haddii ay aragto dad shacab ah oo hal qof iskaga jiro xataa shabaab laga yaabay inay dhammaantoodba dhulka ay ku aasto dowladda kenya ayaa weli quusan ayaa arrintaasi kusoo celcelinaysa markasta safiirka soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay mujaahid abuukar maxamed cusmaan oo arrintan fasiray ayaa sheegay in qaraarkani ay kenya soo jeedaysay uu leeyahay ujeedooyin kale oo ka baxsan la dagaalanka argagixisada isla markaasina horey uu safiirka dhabarka u dhigtay isla markaasina qaraarkaas dhexda ku kala dhuftay hase yeeshee uu ka baajiyey markii hore hase ahaatee hadda ayay kenya ay soo abaabushay master abuuk abukata abuukar waxa uu intaasi ku daray in qaraarka 2067 oo saameyn ku yeelan doono arrimaha bini'aadinimada gaar ahaan goobaha ay ka taliyaan ururka al-shabaab isla markaasina kumanaan iyo kumanaan shacabe ay isla dhex nool yihiin halkaasina ay kenya rabto inay xataa shacabka ay xasuuqdo taasina cid ka yeelaysa aysan jirin waxaa kale oo la sheegay in haddii al-shabaab lagu dari lahaa liiska argagixisada caalamiga ay sidoo kale ka samayn lahayd soomaaliya arrimaha siyaasadda horumarinta iyo ammaanka shabaab waa urur argagixiso oo taasi muran kama taagna ayuu yidhi abukate waxa ay jiraa qaraaro ay golaha ammaanka ee qaramada midoobay kasoo saareen sidii kan tiriskiisu yahay 751 kaasoo lagu wiiqayo awoodda al-shabaab iyo dhaqaalaha ay ka samaynayaan dhuxusha haddaba kan keliya haddii la fuliyo waxa uu ku filan yahay ciribtirka al-shabaab iyo shabaab kalkaal ayuu yidhi cabdinuur maxamed axmed agaasimaha warfaafinta madaxtooyada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya haddaba kenya ayaa u xusul duubanaysa in al-shabaab argagixiso caalamiga laga dhigay isla markaasina ay si ba'an usoo gasho waddanka soomaaliya hase ahaatee mar waliba ee meel duqayso hase yeeshee taasi ayaa la leeyahay xataa maraykanka ayaa diidan oo dhahayo taasi laga ongola maayo haddaba meel kasta ayay usoo marmaraysaa oo dacwad kasta ayay soo gudbinaysaa laakiin taasi soomaaliya iyo dowladda soomaaliya ayaa ka diiday
halkaan naga daawanaysaan waa calan sida media, fadlan subscribe saar oo gambeel ku furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey.